horta marka hore aan shaqaalaha iyo iyo raadiyaha aan mahadceliyo adeega ay bulshada u hayaan ilaahay mahadiis kadib. Haddii aan ka hadlo waxaa la yidhi soomaalida waxay tiraahdaa biyo waagu ka beriyey magsoon tahay. Hadallada meesha aan munaasabka ahayn iyo shirarka meelaha munaasabka ahayn ugu soo aadiyaba wasaas biyo waagu ka beriyey, waa qof aan jaanisayn camal. Marka shirka farmaajo shir inuu qabtana kuma talagelin, inuu doorasho aadana kuma talagelin, shirku jajuur iyo qasab iyo ayuu ku socdaa oo wadamada beesha lixaad ama saaxiibada soomaaliya qolaba siiyay tiraahdaa. Nimankaasaa shirka eelaamiyey iyagaana barnaamijka wada qorqabad oo asaga ay ku tahay, laakiin wixii uu rabay maahan. Wixii uu rabay dadka inuu jituubo ciidamada hadba dhinac u rarayo, oo aada arkaysi gadoo abaartii uusan oog u gurman oo hadana shaladan ciidan geynayay. Marka wacyi waa ka baryan weeye mesha caalamka barnaamijka shirkan wada, haddii uu guuldareysta iyo haddii uu guuleystaba shirk nimankaasu wadaan waayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, beesha caalamka dadaal ayaa waday, farmaajo dhowr jeer hore baaq ayuu soo saaray shirkan lamid ah, ma jirin cid kasoo qeyb gashay mase waxa yimid kan maxaa kaga duwan yahay isleedahay? Dhowr jeer hore madaxweynaha waxaa jirtay baaq uu usjiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada, shir uu iskugu yeeray oo baaqday, kan ma kula tahay in laisugu imaan doono 22-ka bishan? Shirku uu ku baaqay hadduu yahay yani midkan beesha caalamka wado oo mahari kartideed dadkaada raaco waxaad adigu soo wada wax ka wada kadib, hadduu ka wadana shirku waa kaas oo waa midka lagu ballansan yahay. Haddii dawagiisii hore ay tahayna dgal qusiinaysa ma jirta, shirku waa cilaamsan yahay, beesha caalamkana cilaamiday kow cilaamiyeyna cidu aadi mayso. Laakiin haddii marka uu ka wado oo meesha shirku loo cilaamiyey oo ogol yahay oo ramshkaasu uu sidaas yahay, shirkaasu shir meesha caalamka eelaamiday isagana uu ku qasban yahay waaye. Laakiin waxay ila tahay jaaniskiisii, hadduu jaanis lahaa ninkaan jaaniskii waa lumiyey, hadduu shaqo qaba lahay shaqadiisi waaukuma talagelin. Waxa uu ku talagalay waxa keliya inuu wax doodo, doodkiina waa waxa hadda laga hortaagay iyo shaqa laba cilaamay oo mudda laisugu keenay. Ragga hadda xamar joogo maamul goboleedyada qaarkood isaga warkiisa kumaysa imaanay beesha caalamka warkooda ku yimideen, murashaxiintuna oo mucaaradkana beesha caalamkay kala shaqaynayaan saddex maamul gobola iyo isaga unbaa hadda warka isla wadwaday, ayagana waa lasoo qasbay qaarkood xogta aan helayn oo kuwa dhimanna waa lasoo qasbi doonaa. Dalkaanna qarash badanaa la geliyey, waqti badanaa la gelshay, wixi caalamku dhan ay ka leedahay. Marka laga yeeli maayo in nin keligii soo rabo ku fakri falo waayhrsiiu waakabri waay waa nina jaanib saysan dadka dadka magaratoahoo isagaa dabadkaaga uutuleeyahay ha maqlay inaa shir cilaamaysay, laakiin shirkaana waa cilaamsanaa, waa ballansan yahay meesha lagu qabanaa iyo ajendaha xataa isagu ma hayo, meesha caalamka ajendaha wada isagu xataa ajenda ma hayo. Hadduu aqbalo shirka si in formal uu ku furmayaa odayaa tahay shirka fur baa la leeyahay diidana waa uu laga dabadeynayaa, laakiin waxaa hadda uu hadlayaa uu leeyahay sharaac cilaamiyey oo wax warka u sheegayo marka wax magaratadaho waa gartay. Waxaa jirtay Maraykan ku shalay inuu soo saaray warqad u muuqatay hanjabaad lana xiriirta in hogaamiyaasha Soomaalidu si degdeg ay u qabtaan doorasho, isdhexalayna madaxtooyadu warbay soo saartay. Marka maxaa isku soo aadiyaada isleedaha? Maraykanka shirkaana wax ka wadaa dadka yani ugu horeeya oo shirka qeexaya uu Maraykanku kamid yahay. Waxaa isku soo aadiyeyna waxa weeyaan dad ama hafadin ama yani
ولو تقسيمه وعلى السؤال هل البال يرشك إعلامي إما وماشا مركا أرغبت كيوة يوحكا هل أهل ياهو ووكي مريكا كيو قرمد المدوبي إيو لمان باش أعلمكو شركة وأسلو ودان وحايك هل إيان نوائن بلكان أنزيب لو علي وماشي لو غالغا كياني ديكو دادان دمبي ومغليسي وكيلك أو غرمد المدوبي waxa la qabtay iyo waxa horumara oo la sameeyay ma jiraan oo weyn ee baa ayuu dalkii ku socdaa mana aqbalay in dadka loo socdo marka ee ka mareeyfuna erayba ka kala asna ku jirtay ee marka waa waa aad jugleen ah stoos iyo hor u socowaan waa gartay qaar kamida maamul goboleedyada dalka waxay sheegeen in joogitaankooda xitaa aysan dawladda ka wareynin oo 10 iyo dhowr habeen ay halkaan bariyeen taas maxay ka dhigantaa madaxweynaha Jubaland dhawaan waxa uu sheegay in dawladdu xitaa aysan ka warqabin joogitaankooda shirna ay u yimaadeen maxay ka dhigantaa arrinkaas waxaan ku sheegayo shirka mar hadii aadan gogoshii ka dhigin oo ajendaha loo hadlayo oo aad diyaarin oo dadka yimid oo aad cusub waxaan ku dhahay fursadiisu way yar tahay marka waa sax hadda meesha jooga barcode ma cusub in aqbalo uma yeeri uma isan imaanin uma joogan asaga beesha caalamka wacday meesha ay joogaan beesha caalamka gacanta ku haysta shirku meesha ku dhacayna beesha caalamka gacanta ku haysta marka hadii uu shir ilaamiyo oo shirka shir barnaamij ilaamiyay uu yahay kala Soomaali uu ka dhici doonaa hadii sidaan ogeyn marka beesha caalamka uu ilaamisay meesha ka dhacay xalnaa lagu sheegana meesha loo ilaamiyo ka dhici doonaa marka waxaad fursadu marka halkaasay ku jirtaa dadka uu la hadlayaa inaga ma ahan dad aakhiraaba oon adduunyada waxba ka ogeyn oo isaga daba taagan oo wax ma garataa waayada ku hadlayo shirki waa kaas waa ilaamiyay anaa ilaamiyay camal waa gartay waxaan rabaa markaa shirarkaasi howlaysa inta kaga gudbana dhawaan waxaa jirtay madal siyaasadeed oo loo bixiyay madasha badbaado qaran arrinkaa baa sidoo warka wallahi waxaan isleeyahay wax kasta oo dadka soomaalida fikirkooda isku soo dhaweynaya waa wanaagsan aniga waxaan isleeyahay barnaamijka walaalkan lagu dhawaaqay waxbuu ka sarayaa siyaasadda waa culays oo maartay dad siyaasadda ku culays oo weyru odayaal hore dadka Soomaali lagu yaqaano weeye waa fakarkooday mideeyeen kulama saas loo mideeyana hadee waxay ka dhowdahay in meel nabo meel taagnaadi ka dhowdahay waayahay haddii uu shirkaani qabsoomi waayo 22-ka bishan maxaa xeegi doona annaga waxaan is leenahay horta meesha shir baa loo yimid shirki waa inuu dhaco sida yani qorshuhu yahay shirki inuu dhaco waaye dadku ka kala hadlaan weli hadda maana maqal beesha caalamku inay waqti ku dhawaaqday oo maal hebel ah ma maqal laakiin qorshuhu siduu yahay shirku waa inuu dhaco waaye shirka waa fursaddii u dambeysay waa in laga faa'iidaystaa fursadda shacabkaana looga faa'iideeyaa oo aan dalqal iyo siyaasiyan dagaal iyo dib aan la gelin fursadaas marka ka faa'iidaysigeeda beesha caalamka garwadeenka ah annaguna hadda indhaha ku haynaa waana soo dhaweynaynaa baan dadka indhargaradka soomaalida amahay laakiin weli caqabada way jiri karaan oo ninkaanu nin dhib badan waaye waxaan isleeyahay marka dambe waxaan isleeyahay meesha u socdaahu laguma baahna iska tag erigii uu dhihi jiray way wakiilka qaramada midoobay hore ugu dhaheen sidii oo kale asaga in lagu yidhaahdo laguma baahna iska tag ayuu ku soc